السلام عليكم أصحابتي الغالية، أشرفت لك وسود هذا تشانل كيغا أميرس كوزين. أصحابي ما تحاني ولا دول شدن قرح تبضن ما شاء الله ساسي كسوب حد مركز سود ميي كفائدي سواعا ولا لهيغا دول شدن سون كسمي لا بحبو أكون إن شاء الله ستيب باي ستيب باي إذن تسايح لغا فائدي ستو أدا كيشين بليس لايك تانك بخيلنا أدي أدا أمهات سنتهين ولا بحبو أكون سيدو كلا حانكو دارينا فانيلا فانيلا بودا واي بودا هدا هاي ساني ميد بي بي هايا استعمال كرتا ساسينو اكتا هاي وحيا رقادة افكيدا سيدو كلا لابا خادة او ببوحيدا او ساكوران كو داري سحابتي دا خاليقا ما شاء الله اهدي افضو دا هاي واد دول شير و افركا كدب عوني كرتيد مركا تي في وحيا لا سيدير سانيسيد عانا كو سو شوي عانا هوا سيد حقادة او كو شوي باقو لغان خياستا وسدح قادو عانا نوع هاي استعمالي كرتا المهم ما هانتانا ان استعمالا ان استعماشيد وحاكو سو شوي سدح قادو سديد عدي وسدح قادو سديد عدي عن تطلقو كرسادو سيدو كالا وحاكو سو درايا باكين بودر وباكين بودر ان شاء الله وجيدين انتاس بسواي انتان اياس في عمسكو قراع دونا ولا ليغا خالقا انتا كلمان نقدالا يادين كتسيا هل لغا فايديستو ودول شير ساهورينكو وشيغبا افوركا كدب اياد عوني كرتا اهدين وما عدا اهدن وقوب دوانتا هاي دول شوينكا كالي وحي اوغد دوانتا هاني قدالا يادين كتسي دونا ان شاء الله هل لغا فايديستو ما نبادنو وايو وحاربا يعني ايو iyo labada qof bis ina cunno because dadka kale dhan way dirgsan yiin marka asa desert ama macmacaan ahaan ina u cunna rabna insha Allah marka walaaliga khaliq wakas wasu burka intaas bis waa koob galaaskas iriska oo buuxa bis waay kuma daraay mid kale insha Allah haddii xoog hoo yara adkaatana waxaan ku dari doonaa caano caana aynu ku qasayna insha Allah caana isticmaalayna caanaha lo'da marka waa kasta ujeedaan ba way yara adkaatay hadda waxaynu sameynayna caana ku soo dari doonaa insha Allah marka asxaabtiida qaaliga ah mashiinna ma isticmaalayno geedkan aynu isticmaalayna ilaa ay kuskuska dhanka dhamaato marka insha Allah ha laga faa'iideysto video gala dhamaadka daawada waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan oo na soo tijaabin doontaan insha Allah waa kaas caanaan kusoo darayaa ilaa si fiican uga jileecdo asxaabey waa ujeedaan saas ayaan usoo qasay wax kuskus ah ma leh maasha Allah saan rabi waaye hadda waxaan soo qaadanaynaa saxankii aan ku dubi lahaa saxankana saliid ayaan mariyay saxankan ayaan ku gelinayaa asxaabtiida qaaliga ah wax kale ma soo marinin saliid cadde bisa mariyay xataa bur kuma shuwaayay oo kalsoonay kuma dhageyso marka maasha Allah alaabtii ayaan ku shubeynaa intii insha Allah waa kasa waa kusoo shubay iyadan asxaabtiida qaaliga ah hadda waxaa sameynayaa ovenka gelinayaa 180 u geyna 20 daqiiqo bis ayaa sugayaa 20 daqiiqo ka badan ma sugayay waa dulsho badan ma ahan dhaqsi kareysa marka insha Allah haliila socdo markay soo karto ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah marka asxaabtiida qaaliga ah dul baaquliga haystidaya isticmaali kartaa okay marka insha Allah laga faa'iideysto markay soo aan soo duwo ayaa isku soo laabanayna insha Allah 180 kor iyo hoos geynaya 20 daqiiqo bisayn sugeyna insha Allah waan isku soo laabanayna waaw maasha Allah asxaabtiida qaaliga ah saas ayay kusoo baxday quruxda badan dahabiga ah maasha Allah aadeen u kulushahay maxay uga duwan tahay doolshooyinka kale waxay uga duwan tahay idin sheegaya doolshadan caana ayaan rabaa inaan korka uga daadiyo caanaan sokor ku daraya marka korka aan ugu shubaa insha Allah waana idin tusaysan sameynayo caana inta ku shubanaysa caanaha waa iska qabow caana qabow waaye waxaan ku soo shubayaa qaado buuxda oo sokor ah qaado buuxda oo sokor aan ku shubay caanihii waan ku qasayaa si fiican ugu qasaa ilaa iskorta xoogo ka baabado kabacdi inkastoo ay aad u baabaeynin waayo caanaha qabow waaye dhib ma lahan sokorta leh in caanaha si fiican ugu qasmataa la rabaa marka hadda waxaan sameynayaa korka ayaan uga daadinaynaa insha Allah korka ayaan uga daadinayaa caanaha dhan aan ku daadinayaa
ترتيب ترتيب waxaa rabaa in ay jirka ka gasho doorashada aad ay khadac way kulushahay haddan soo bixiyay caanahan ayada dhan way dhuuqaysaa hadhow waxay noqonaysaa ayada dhan baradho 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 biyo markii lagu kariisay taa jileec ma aho caruurta way laqlaqayaan ku dhex xataa maruugayaan marka maasha allah aadayna u macaanaanaysaa xiiqana waa u jeedin ka baxaayo marka asxaabteyda qaaliga ah intaas ayay uga duwan tahay doolshooyinka kale waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan ood soo tijaabin doontaan insha allah haddaad ku guulaysataan ood saan kuugu soo baxdo jileecna kuu noqoto insha allah noo soo ducay aadna waad u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga ah waa u jeedin xiiqa ka baxaayo doolshada ayada dhan kor iyo hoos dahabi waaye si fiican ay u kartay maasha allah mana badna sa hore inkuugu sheegaba waayo waa la afuray cunto badan afur kadib ma la cuni karo marka waxaan rabaa inaan xoogoono afka kuma macaansano insha allah marka waa kaasa asxaabteydana uga faa'iideyaan istahay insha allah marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan ood ku khasaarin asxaabteyda waa kaasa doolshadii caanihii way dhuuqday hadda waxaan korka uga shubaya waa khumbe shiidan desiccated coconut ayaa la dhahaa supermarketka ayaa lagu gadaa desiccated coconut marka supermarketka ayaa ka heleysaa waa jariir jariir camal marka insha allah korka uga shubaya micno weyn malahan qurx iskale kamid tahay waxaan kor kasoo saaray waa strawberry marka waa kaasa maasha allah waan ku qurxinayaa le okay marka asxaabteydii sharafta leh doolshadeen yareed quruxdaas ayay kusoo baxday maasha allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen ood ila socoteen videoga ilaa dhammaadka haddaad ka hesheen please like ta dhexna u sii sii sheegaray asxaabtaada kale la sii wadaag waxaad rabtay inaa idiin soo geliyana comment koos igu soo qora waa idiin soo gelinayaa maasha allah tabaarakallah doolshadii saas quruxda badan ayay kusoo baxday ka faa'iideyso naftaada oga faa'iidey afurka kadib cuntadan ka faa'iideysaan ku dhihi lahaa insha allah soo tijaabi waad ka heli doontaa anaa ku hubay insha allah asxaabteyda khaaliga ah soo dhadhawaada gacmo furan qalbi furan need saafi ah subscribe-ka ii saara kambaleelkana taabtasa daawada ugu horreeya aad u noqotaan haddaa horey noola joogtayna like tahnaga bakhiilin dhaxdan waa idin tusaayaa say uga kartay ilaa hoos waa idin tusaa insha allah marka waa kaasaa cuntooyin fiificanna waa idiin soo gelin doonaa insha allah cuntooyin oo yacni fudfududaan ka wadaa oodna ku afuri kartaan insha allah waan soo wadaa sii diyaariya adinka likta sheerka noo sii dadaala asxaabteyda dhiirigelin ayaynoo tahay soo dhadhawaada subscribe-ka noo saara insha allah kambaleelkana sii furta saa waxaan usoo geliyo daawadaha ugu horey aad u noqotid insha allah marka walaalaha khaaliga waa ujeedaan hadda doolshadii waa ujeedaan saas quruxda badan indhaha soo jiidanaysa ayay kusoo baxday markaan soo shisharaxay maasha allah carafteedana guriga dhan ay isla qabsatay dhexdana waa idin tusaayaa halay la socdo asxaabteyda waa ujeedaan waan jarjaroona maasha allah aadeed mindida hataa oroday ku maroosaa walaalaheyga qaaliga ah waa kaasa doolshadii saasay kusoo baxday dhexdeedana aaday uga kartay maasha allah quruux ayada dhan dahabi dahabi macaan yaa afurka kadib yaa markaa xoogaho nasad kasoo tuur insha allah xaajigaadana waa uga faa'iideyn kartaa waa ujeediin asxaabteyda indhihiina macalin idin ah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen videogan quruxda badan maasha allah maasha allah aaday u macdahay hoos ee kor dahabi dahabiyay ka noqotay sponge sponge waa iyada dhan maasha allah sidaa rabi waayo maasha allah asxaabteyda qaaliga waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen yaa doolshooyin ka dhameyneynin ukunta iyo wax kasta waaye caanaha doolsho yar waayo oo fudud maasha allah marka soo tijaabiya haddaad ka heshiin like sii sheegaraya asxaabtiina kale la sii wadaaga waxaad rabtii inaa idiin soo geliyana comment koos igu soo qora insha allah waa idiin soo gelinayaa saa hore in kugu sheegana cuntooyinka ramadaanka waa idiin soo wadaa insha allah afur wan wanaagsan oo caafimaad leh cabitaano wax kasto
adinka like iyo sharing kale inoogu sii dadaala. Aad iyo aad ugu mahadsantiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa ajir xasanaad idinka siiyo. Maasha Allah, commentyaashiina quruxda badanna waa arkaa. Insha Allah inta video-gan video-giisku kulmayn. Sidaas iyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.